Soomaaliya dadka waxa weydiinaysiin kaliya madaxda inii noqonraba ama kuwa doonaya horta problemka Soomaaliya noo sheeg. Fahmi su'aal Soomaaliya nisil jawaab waay. Horta su'aasha inuu fahamsan yahay horta su'aalaha horta ma fahamsanahay. Horta na weydii su'aalaha inaan fahamsanahay in kale. Sababtoo haddii aan su'aal fahamsanahay mana inaan dhihilaayo kula tahay boqol kunaan siinaa ninkii shabaab soo sheego haddaan su'aal fahamsanahay ma dhaheen. Diyaarada ma raacayo ma dhaheen. Ma safraayo hadda aan inta ku imaado ma safraayo in ma dhahayo sababtoo ah problemka Soomaaliya inaad safarti inaad safrin maaha. Problemka Soomaaliya in oo wiil wax soo sheega la waayey ma aha. Problemka Soomaaliya jididka la xira ama la fura maaha. Problemka Soomaaliya waa ka weyn yahay. Waxaan u baahanahay lix arrimood inaan isla xalino Soomaaliya hadda anaha. Hoggaanka noqonaya iyo kalaba waa security transitionka waxaana ka horreeya political transitionka inaan ka baxno. Dalkan in doorasho qof cod la gaarsiiyo dastuurkiisa la dhammaystiro laga heshiiyo ya dibooshiina la sameeyo siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba saddexdaas waa dhinaca siyaasadda ciidan qaran in la dhiso amise dalka in laga bixiyo shabaabna la iska dhiciyo ama lala heshiiyo saddexdaasna waa amniga lixdaasaa soomaaliya priority ah caafimaadka iyo waxbarashada iyo jidiska iyo horumarka iyo beeraha in la qodo iyo kalluunka in lasoo saaro waa muhiim laakiin urgenti maaha hadda wax in wax laga qabta rabo maaha kuwa hadda in wax laga qabta rabo waa kuwaas urgentiga hal mar ma wada qaban karnaa maya ma wada qaban karna maxaa dhacay resourcekeena ama human ama capital mid uu yahaba aan lamid ah marka inta urgentiga ah aan hadda wax ka qabanaynaa oo la-aantood maxaa la yidhi qofkii la yidhi mudaca isha kaaga jira mid salka mid kaaga jira lagaa bixiyaa horta bal aan fadhiiste waxa u dhahay midka sal ku jira laga bixiyo inaan fadhiisanaa u baahanahay fadhigaas maxaa la yidhahdaa xasilooni siyaasadeed aan la yidhahdaa